ما سنتين بعد سالة المركة كواد أن جوي جا مجال هذا هو عميد دكان بريولي لما كنا مديد كان عيار عسكو ديان إن أي وارب صاق قادان إذا لكن إذا ماذا ديكان هي آدي آد سيء عابي عابين قسميه وانا اللي جب شيء جبوين ايانا كان راعي ماشاسي ان دقال فول كفول ايانا ماشاسي كود احمر اذا ماذا ديقانك ان ممكن نبديد كايس كود ايانا مغالان صوى قلان لكن وي اوود الدوائم جب ايسا كسو كشروع ايانا ماشاسي لوغود ايانا وحانا ماشاسي لوغود ايانا ويران صدوميو ايانا بديد كميد كود ماشاسي او داتنا الا حالا يو ايدل لكن جو مغالان waatay saaxiibada caalamiga ayaa ka qayb qaata la leeyahay weerarka ka dhacay qoryooley bal arimaas maxaa ka jira gudoomiye waay jirtay duqeyn loo geystay oo gawaaridoodii ay ku sii carareen markii ay magaalada ka baxeen oo ay miyiga sii marayeen ayaa lagu beegsaday in dhimasho badan ayaa meeshaas ka dhacday gawaaridoodana ilaa 4 gaari ayaa xalayn duqeyn lagu target saday lagu baxsaday in dhibaato weyn ayaan ka gaartay dhibaatay ee gudoomiye dhinac kale maalmahan dadaalaha ka wadeen degmada Walaweyn ee ku aadan xaaladda degmadaasi bal halkee wax idin marayaan ee degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose meel wanaagsan ayaa loo maraysaa taasi dib u heshiisiin ayaa waday dib u heshiisiin tiruhu ayaa noo socotaa meel wanaagsan ayaa loo maraysaa waxaan hormuudka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dhulku soo dhamaan doonto shacabka reer Walweynna ay kulligood u midoobi doonaan la dagaalanka argagixisada dabadiidka ee dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ku hayaan wax caqabado ah oo aad kala kulanteen intii dadaaladan ee dib u heshiisinta aad wadeen miyaa jira ilaa hadda ma jiraan wax caqabado dhinac kale waxaa jira cabasho badayaasha gawaarida qaarkood oo ku aadan in isbaarooyin deegaano ka tirsan Walaweyn heestaga ay yaalaan bal arrimahaas maxaad ka qabateen gudoomiye hadii ay jiraan taasina waa ku jirnaa hoosheeda si aan u xalin lahayn cabashada weyn soo gaartay oo gaabileed ay ka soo cabanayeen dhanka isbaarada waxaan rajaynayaa insha Allah inaan jawaab rasmi ah mar ku soo saari doono oo aan ka qaadi doono isbaarooyinkaasi dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeelaha Hoose waxa ay ku dadaalayaan sidaan shacabka dhibaato loogu sameyn lahayn wadadaas isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo ilaa gobollada Qaybay iyo Bakool ilaa Gedo iyo ilaa xuduudda Itoobiya isku xira si ay nabad ugu dhisi lahayn gaadiidleyda ayagoo wax dhibaato aan kala gudbin